dabli xaadle ayaa maanta qabsaday dhul daaqsimeed u dhow agagaarka dhiin xushe oo masaafo dhan 3 kilomitir oo uu ku yaalay geedka loo yaqaano dhidinka oo hilaadiin ka yar 1 kilomitir u jira magaalada Laascaanood. Dabkan oo dhammaan burburiyey dhirtii iyo daaqii halkaa ku yaal ayaa la garanayn sababta keentay iyo halka uu ka yimid. Darta dabka oo xawliga uu ku socday ahayd mid aad u weyn ayaa cabsi weyn ku abuuray dhammaan shicibka deegaankaasi, inkastoo waxaanay tani warwar weyn uu ku abuuray dadka shicibka ee degaamadaasi degan, taas oo ay ka baqayeen in uu ku sii fido dhinaca magaalada xilli ay dabaylo aad u waaweyni ka dhacayaan magaalada gudaheeda. Ma jirin wax khasaaraha oo soo gaadhay dad iyo dunyo marka laga reebo geedka dhidinka oo isagu ku shufbeelay halkaasi. Geedkaasi oo ahaa geed si weyn loo ilaalin jiray, dadka iyo xooluhuna ay anfaaci ka dhigan jireen gudashadiisa, waxaa iyagu si weyn u tagay uguna gurmaday maamulka gobolka ciidanka booliiska. Inkastoo aanay jirin ambalaas iyadoo ka qayb qaadata daminta deegaanadaasi oo magaaladu ay leedahay, misna waxaa lagu guuleystay damintii dabkaasi, taas oo uu gacan weyn ka geystay daminta maamulka shirkadda Telesom Cabdirasaaq Dhaweeco oo isagu keenay booyado biyo ah kuna bixiyey maalkiisa.